أي محل عدا ماشين تاليا ولي واحد تيمي مهلين فلسا الدلفن كا يدي كا ولي لاب يدي ديقو حياي انقل سارين هذي عدشين واحد عبري ما اه انت هلوقي نكوا سرسالي وين هذيني كنتين يا تلي واح كل هذا اللي واسد من بدنا يا صاحب كاسيتي وحنوب بها يفرنا تنقص على سو صعدة إلى سدك دق صاحب جوس وديس وديك يا ودا يقول أسد حاجة سك كان تاي وريس وما لدو تلي إله قفا وحوينا عذابي ما أنت وزير كبير كذي أنا فطوت هذا ضفر لا تنقص على سو صعدة صاحب كسودي ودنا وزير كبير كيس وروح يا shirka caawa ayaa kasoo qayb galay oo wasiir badan ayaa kasoo qayb galay tanii u sheegano kama soo qayb galay maxaa dhacay waxba kama gelin adiga amar dhakay kasoo baxay mushaq fayatin haasid macsidin haasid ka shaqeysin ani waxba kama ogi ma ii sheegay samsa sidan si ka daray hudna way kala shaqeeyay tali ya dad waqtiga maxaa soo qabowday maya hadda ma soo qabanno laakiin waxa jira waqti aan soo qaban doono haye tali sidii culimada ku soo babadeena hadaba waxa jira wiil aan ku kalsoonahay wiilka sadan dar ka waran tali waxa jira wiil aan ku kalsoonahay oo cadaawo qabaa sadka sadan dar ka waran tali waku faraxsan la kulankaaga barasho wanaagsan magacaygu waa saal cilmigeedii waxaan ahay madaxda shirdoonada sare waku faraxsan madan naga aqbashay codsigeeni shaqadan uma qabanay lacag balse waxaan u qabanayaa dalkayga iyo dadkayga ninkaas sidana dhaxna waxa naga dhaxay saacadaha ugu horey saaxiibka ayuu dilay baashan aadan kugu tala galay waxaan rabaa inaad hadda halgashid waa ku faraxsanahay maadaan naga aqbashay codsigeenii hadda waxa ku jira halgowaan waraa waxa loo baahan yahay inaad ninka booskayga soo bedeshiin waxa dhici karta inuu weerar nagu soo qaado war xitaa haday weerar nagu soo qaadaan cadcad ayaanu jibinay bravo runta weeye ana waxaan kaga baahanyahay taxadarkaaga inaad ilaalisid ee wadanaana igu daa waxba ii ragan been ku sheegin waxa imaaday meesha ninkii ku dili lahaa adiga ha adiga dangerous haye liban mar hore ayuu ka dambaysay dangerous
Hello. Oof.